madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa tacsi ugu diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay ambassador kiimika uu ku geeriyooday magaalada nairobi sida warkan mar kale inagu faahfaahinay wariyaheenna cabdullaahi taaliil gacma madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid ambassador maxamed warsame cali kiimiko oo xalay ku geeriyooday magaalada nairobi allaha u naxariistay ambassador maxamed warsame cali kiimiko waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii iyo madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulka galmudug isagoo sidoo kale danjire ka soo noqday dalalka faransiiska maraykanka iyo qaramada midoobe innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan qaranka waxaan tacsi tiiraayan leh u dirayaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday allah u naxariistee ambassador maxamed warsame cali waxa uu ahaa shaqsi aqoon karti hufnaan iyo daacadnimo ku suntanaa waxa uu qeyb waqtigiisa ka mid ahi ku qaatay adeegidda shacabka soomaaliyeed isagoo danjiro ka soo noqday dalal badan sidoo kale marxuumka waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii maamulka galmudug waxaan alle ka baryayaa in uu naxariisto hooygiisa ka yeelo janatul firdows ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samri iimaan allaha ka siiyo.